دكا اندلني دوما شو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركور رسوحاني السلام يعني وكل مدقى ما تو حالك شو سيكي سومالي وحنا لايف إني قلص هالدين مقالد من نيابلس بنا عرق مريكن كا ولكن ما قدم بيورتا عين برا مركور رسا ساحبك واترا على دابي حقول يا شعبك عاوة برا شو ناكسن نوحالي هاي دادك إذن كو حيرن بيجوتك إذن كو حيرن سلام قال يا صومالي كحرم بيج كيس أهلا وسلام يا ورالك هذه اللي عدي وأركت حق إنه واحد تاجن ورالك هي إجير سكن وإجير هي مفهنتي وحال ده لو مالي وويل بغرتوي بحال كل الشعب عاوية سلام تسجر هانا نيا وسلام سلام يا هو يدي أنت ده قد دعوني سواء جعلها أمي وحسلام يا ولا ليه في ملك everybody هذا نسوي شيء دين حد وحال تاجن ورالك هي جوين سيكي صومالي أو ورالكي جوينا walaaki igira kuwi walaaki igoon siki somali horto har su'aala halka su'aala waxa tahay mareekanka inta joogtay maxaa kula yaabnaa aan mareekanka markii laga soo tago riyadan ku riyoon jiray inaan hadda ku noolahay ah waxna iga soo dhawaa riyadana waxay ahayd qayb kamid ah adigoo aniga ahaa role model keyga the legend magac somali youtuber ninki iga gaday waayo waayo dhalinyarada kale la jiminta junkies iyo inta badan english ku hadlaan adi somali english isku dari jirtay you was my role model still waa tahay hadda laakin la joogo waxa la yahay right now haddan la joogo you are my role model no come on ay yashu sin chill kiga dambeeya iyo chill kiniga horeeyba ninkan kama dege waqti dheer kidib ana waxa ku soo celiyay kamerada hadduu marka kamera soo hor istaageen toos u soo noqon doonaa malidiin sheegay stay tuned talabaadna caa waxaan soconaa gabadh walaashay xalfad ay nagu casuntay intaasna si kibaa iniga the legend kabraay waa taqaanan ninkaas magaciis iyo wajigiis magaciis aan ah kabraay u soconaa oo nacsuumay waa la isku wada arkaa meesha war ma wadeenahay ما وذي النت لبعضنا فرحة كبيرة كيس تونك تا هادو تولد دكا أندلني دو مشو أندلني أندلني دو مشو أنت قال صحاب مشو سركنا يا حمر نوا صلاني كلا Let's go. Happy birthday!
Thank you.
Yeah, I'm good, my name. How are you? You know who you're talking, nigga? Why you know you're talking like that? What's up, nigga? What's up? Why you standing in front of me, nigga? If you start quarrel, don't you know that I'm quarrelsome, nigga? Yeah. And it will be difficult to you to respect my quarrels. I'll have other English. Don't fuck it. Yeah, my nigga, take me bullet. Wallahi, that's not English. Take me bullet. Ah, wallahi, that's not English. Need equal far. One goal. Listen. Too much talk, man. Listen, wait. Don't upset me, nigga. Ninka win hortaadu xanaaqa arde. English kule, okay. Ken. Ninka win hortaadu xanaaqa English kule. Mama hada kan staada ku dhaaya. Ha. Feriya zero waya. Dhageyso. Mama kas ma. Wax bar adaa wax bar wa dhageyso. Ninka weyn hortaadu xanaaqa English waxa lagu dhahaa ma isugtido the older guy than you he will get crazy so easily before you ani mama what 15 for you my nigga kan waa dilwaadili what is 15 for you af Soomaali waxa waaye maxaa kaaga 15 what is 15 for you listen okay af English waxa ku dhahaa badeeda soo gelna don't come to my ocean I had to. Hey, don't come into my ocean. Yes, don't come into my ocean. Arwa ka Sahara yah English. Hey, wey, kalo ako siya. Hako do bis nikan and hato hole bis wah ufu la so kada na. Okay. Mahada hamarki. Lagisi. Give me money. No. Kale. The ball English kudo. The ball English ah. La ila fudud way. Wuxuu qoralka? The ball ma wax weena. Walaa bilaa the ball da aqoys iska. The ball amni ka qoralna ma. Ana u sheeyay. Fiir sawir xarkeena fiiriya the ball markaa u sheeyay. Wax bar adaa ka way. Full. $1,500. $1,500. Al daddy abu. Ya daddy.
ولالكي يا دادي ابو ولالكي حبسي حبسي ولالكي ولالكي فيري نحسي لكن الى تادو نحسي كي دادو نحسي ويا بي لجنو واكو سلاني لعقت للدادي وعمك سو قاد وا واكو سلام صاحب مدحلي منك ولا شوقه كرد ولا فيري كيش مركو لعقتان دادينه انا دوزي لاي صاحب قفك لأي ملينة اسمع هون بوي هون بوي واكو سلام صاحب I'm gonna